الدعوة مسوق ماسوق الله يستو قدوميها الدقمة ده حرفه أيها واحد كفران تي مقالة ده قروي حرونتها الدولة قبلات كابنتلان وريها صومالي تشانا لغوصة ورمان مقالة ده قروي فيصل خليف بره أيها وربحنتن هلكا إنه قصو دري دعوة ده نواه تي وهري سي لحدي ده مسوق ماسوق وحاي كبلا بانتي هولك الدعوة ده هاي محكمة ده قروي هلكا سيو اللي صوتها جي قدوميه الدقمة ده حرفه عبد الله فارح بيلي هي صدحنين الشعب أو كوئي دي سندمانتود إنه كلوغ لهايان لنصاش الراشن يسوكوش لي بر إيا سنكر أو لوغو تلقلي إن لوغو تاكو ليو داد كدن يرتاية دقن دقم دا حرفو محكمة دا أو أحيد ميد أفوران إنه دقيستان ددوينها عادية وحاسيدو كلا لوغو قلا دي وربهينتو إنه دوبان كران سيدا أي دعوة دو سعوتو كوهيغيان كحير الاليه قودي بنتلان محمد حريد او دعوود اوغا كا اها كيسكان انا ايا محكمه هورتيدا كاغا دواقي نوعا ايدينتا اي لو هيستو غودوميها اي سدخدا نين نوعا دمبيغا انو كوسو ايديننا افرتاس ايديسنا وا لوسوشو معاونو موادينين غير حرف لو وداي اي دونسدين وحين دونسدين 216 كيش اوراشين او اسوغو جيرا سكر اي بور ee sanayashas iyaga waxaan ku eedeenayna xatooyo xoolada dadweyn gudoomiyaha xarfo abdullahi farax bayle oo fursada siiyay inuu ka jawaabo eedeynta loo haysto koor inta aan la hadlin gariiqaanadiisa ayaa maxkamada horteeda ka sheegay inuu san wax dambi lahayn isla marhaantaasina uu yahay dibana la shirqolay waxaan ka ahay kiiska dibane waxa la igu bedelay eedeysane kiiska la ii haysto waxaan ka ahay beri cirka iyo dhulku intay isu jiraan baan jiraa haddii laygu yeesho maxkamadda dadweynaha cidda aan mas-uuliyadda u haysto waxaan ka codsanayaa ciqaab 16 jibaaran in laygu dhufto intaasi kadib waxaa guddoomiyaha maxkamaddu uu fursad siiyey saddexda nin oo iyaguna ku eedaysnaa inay dembigan ku lug lahaayeen oo laba ka mid ay yihiin wadayaashii gaadiidka iyo mulkiilaha mid ka mid a baabuurtii raashinka ka soo qaaday magaalada boosaaso iyo nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo cabdirasaaq xirse xasan oo sheegay inuu wakiil u ahaa guddoomiyaha xarfo cabdirasaaq oo isna fursad la siiyey inuu ka jawaabo eedaynta dacwaddan ayaa isaga oo kor u hadlaya waxa uu sheegay inuusan dembigaasi qabin hase yeeshee in raashinkan la iibiyo uu ku amray guddoomiyaha degmada xarfo la fahaantiisu arrintaas kiiska raashinka wax dembi anigu inaana ku lahayn waa la i wakiishay guddoomiyaha degmada i wakiishay anoo boosaaso joogo oo nin shacab oo xamaasha xiriir buu ila sameeyey wuxuu igu booriyey inuu dokumenti degmadu leedahay oo communitygu ku dhan yahay ii soo dirayo maalin kadibna dokumentigii oo socdo gaari sidaa iibi waxaan ahay nin aan dowladda u shaqayn waxaan ahay nin aan hay'ad u shaqayn waxaan ahay nin shacab ah dowladna uga shaqayn sharciga dowladdana wax kama aqaan waxaan hortiina ka caddaynayaa dokumentigaas baan wakiilnimo wax ku raadiyey hay'addii baan kaga raadiyey amarkiisu ahaa amarkiisaan hay'addii kaga soo qaaday markii uu igu soo wareegay oo hantidii aan soo wareejiyey taleefan baan ka wada xiriirnay amar buu wuxuu igu siiyey 216 kiish inaan iibiyo labada nin ee iyaguna kiiskan ku eedaysnaa oo ahaa darawalladii gaadiidka waxa ay makhraati u fureen cabdirasaaq oo ay sheegeen in mas-uuliyadda iibinta raashinkan uu amarkeeda soo bixiyey guddoomiyaha degmada xarfo intaasi kadib gariiqaanada difaacayay guddoomiyaha ayaa waxa ay ka codsadeen guddoonka maxkamadda in maxkamadda dib loo dhigo waxaana uu guddoomiyuhu ka aqbalay in kiiskaasi dib loo eego maalinta isniinta gariiqaanka difaacayay guddoomiyaha sheekh siciid axmed faarax oo aan wax ka weydiinay halka uu ka taagan yahay dacwadan ayaa sheegay inaan wax caddayna oo ku filan dembigan in lagu caddeeyo aan la horkeenin maxkamadda dacwadan ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada garoowe taasi oo dadku ay isla dhex marayaan in laga dhabeeyey ballanqaadkii madaxweynaha ee ku saabsanaa in lala dagaalami doono musuqmaasuqa inkastoo sidaas u jirta haddana su-aasha taagan waxay tahay ma sii socon doonaan dacwadaha la xidhiira musuqmaasuqa guud ahaan mise waxa ay ku ekaan doontaa dacwadda haatan loo haysto guddoomiyaha degmada xarfo faysal khaliif barre somali channel garoowe